بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبض دقيستيال كنا سودة هذا برنامج كي عافماتك إذا عدى الريديو هرقيسة برنامج كان وحي نقلق يبقى تاقو يهاندا عافماتك يبهد رخاتيرتا يضو آي هلكر نقلو وداقان فريمو يتلوين عافمات ويسكو حران كواسو ستوسو خسايا نولوشي نقودهان سيدي عادلي نوكا وحا نوكا هادلي دونا برنامج كان قد بقاد مهيمة او وليبا اي كميديهين حانو نادا انتا بادان لالان نولادو اي آن بادان كود دوودا لهاين كواسي او مدوي كان ادن بيي كوسو باتاي بلشوين كا اي نوكا ميد كان نهاي حاسي اهاته اوغو هرين اي نوكا بلاوانا برنامج كا دعادي انتي انaga بحدي اي جيريوتي الهاين حاريستي كانها كورابي انتا حانو ساني ساعة عزبتال لدى قريها اي قوابها كالاتشيفتنا الهاي عافمات سريع عنها سيو انتي انا بدقبتنا الله وسيادي ايه اي نحسوسنانو نمعادا او اي بين نقو قلضي اي نوكا مهد علينو اسلامركان اي نقودنو واجباتك او الهي انقو عدون صدي انتا هدي اي ندو عادة فريتان كبرنامج كاقودبنا الهي هاي نقا اقبال اي معانكو وحا او كميدي هاي حانو ندا مدوين كان دنباكو صوبتاي اما كروكا عادك اه كدح سميي بلشدا سيدو كاله دخاتيرتا ايو علمادا عافماتك ايا وحا اي دانية يان in oo xanuunkan inuu bato ay sababaha keenaya kamid tahay hab nololeedka bulshooyinka oo isbedelay adduunyada horumarka sheegata ee kala duwan ayaa iyagu sideenan oo kale ula daalaa dhici jiray waqtiyo kala duwan xanuunadan iyada oo waqti haadirkan aad moodo inay ka sameeyeen horumar sidii loo xakameyn lahaa ama loo yareyn lahaa ama ay bulshooyinkoodu uga hortagi lahaayeenba xanuunadan inay ku bataan taa waxa loo aaneynayaa aqoonta kala duwan ee ay u yeesheen hababka loo maareeyo xanuunkan sidoo kale waxa iyadana wax laga saaraya in bulshooyinkoodu ay si dhab ah ugu hoggaansameen in ay qaataan talooyinka iyo fariimaha uga imanaya baahooda caafimaad hadaba xanuunkan oo dhibaatooyin kala duwan gaarsiya xubnaha ibni aadamka ayaa todobaado kii dhaweeyd ka horeeyay waxa aynu ku soo qaadanay macaamka iyo siyaabaha loo xakameeyo inaga oo wax ka taataabanay isla markaana aan kuba fogaanin in isla xanuunkan mararka qaar qofku uu ka maarmi karaba dooyinka uu qaato haday kiniintahay iyo haday irba tahayba Dr. Jaamac Maxamed Warsame waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada dhakhaatiirta ah ee dalka dibadiisa wax ku bartay gaar ahaan dalka Ingiriiska iyo meelo kale ba sidoo kale mudooyin kala duwan ka shaqeeyay isbitaalada ugu weyn dalkaasi dhaqtarku waqti haadirkan waxa uu ka shaqeeyaa isbitaalka Haldoor oo uu fariisto waa isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa waxa uu ku talaxtay oo uu si fiican wax uga bartay xanuunkan macaanka siyaabaha kala duwan ee loo maareeyo inaga oo hadaba si guud macaanka uga hadal wax ka baran doona oo aynu wax ka ogaan doona inta badanna aanay dhakhaatiirteenu soo ba qaadin dawada sidee qofku isaga deyn kara ama uu uba yareysan kara iska deyn kara markay nu laanahay qofkii oo buka in dawadii laga joojiyo uma jeedna saate qofku ma gaari kara darajo uu kaga maarmaba inuu dawo u qaato xanuunkan oo qofku sidii qof caafimaad qababa oo bulshada ula macaamil karo naftiisa ula macaamil karo dhaqtarka ayaa si aqoonaysan inooga warramin doora Dr. Jaamac ku soo dhow barnaamijka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ahmed wa ma santahay walaale arintan ah macaanka iyo sida loo maareeyo waxa weeye macaanka nooca labaad ee baynu ka sheekeynay oo badanaaba ku xiran barnaamijkii hore marka nooca labaad waxa loo maareeyaa oo arinta muhiimka waxa weeye nolosha la bedelo oo maartay qofku hab nololeedkiisa bedelo oo laba qaybo qaybsamaysa mid ah qofku inuu cuntada cunayo cunto fiican doorto oo sonkortiisa aan kicinayn ama sonkortiisa aan dib u keenin qayb labaadna waxa weeye qofku inuu jimicsado oo uu jirkiisa ka shaqeeyo oo uu qofkii qof jimicsanaya uu yahay qofkii qof soconaya qofkii marka labadaba waxa weeye
وواحد نرشي مارين تيسي وباها إلا ماريو دوين كماركا أما ها نقدين كنين لعونا أما إربادها ها ها ديان وكالماتي ماها دوذي عذركا ماها عذركا مركي سهرا وحو كارد الشي نلاشي قفكا أو إسبد الشيء أو نلا في عن عن تحن عن شري قفكا وتم عسنا وح نلا كده شيء عذر كسيد سبع والدوادي السنة واحد كحنا أنا ساعة نلاشي اللي حاجاتيو دوينك وكلماتي قفكي وكلمينا يعني عذر كي ما دام قفكي وهاي أي كلمينا يعني لكن دوينك ماها دو قفكو دو بيوما دوين كان وحوي على مذاهن كده شيء عذر كي أي يراينا يعني لكن دوذي ما dawada waxa weeye maadaama qofkani uu markiisii hore uu wadadii saxayd ka leexday si ugu soo noqdo waa inuu wadadii saxa soo qabsada oo cuntadiisii hagaajiya oo jimicsigii uu hagaajiya oo qofkii qof ee noloshiisii bedela waay cudurkan waxa kanay noloshii oo si xun wada xun gashay marka dawada asalka ah waa dawadaas aan rumayn aan ka shaqeyno dadkan aan u sheegno qofkii raba inuu dawoobo waa inuu ku talagalay inuu noloshiisa wax ka bedelo waa inuu ku talagalay inuu cuntada uu cunayo uu garanayo cuntada ay tahay cunto sonkortiisa u fiican waa inuu qofkii ku talagalay inuu jimicsado oo dhaqaaq sameeyo marka noqoto jimicsiga waxa jira dadku inay cudur kale leeyihiin oo kale qofka haduu wadna xanuun oo kale uu leeyahay oo kale haduu jilba xanuun kale leeyahay wuxuu sameyn karo waa wax xadidan marka wuxuu baahan yahay in la eego wuxuu sameyn karo la eego laakiin dawada message-kan diray waxa weeye dawada asalka cudurka type 2 ga marka la yiraahdo waa wax ku saabsan nolosha iyo maarentis type 2 waa kii labaad weeyaa marka inaga kolay muddo oo dhan ka shaqeynaya kay noogu badan marka labaad ba sidiisaba type nooca labaad ba badan 190 waxa la yiraahdaa nooca labaad weeyaa dadku ay qabaan waliba dadka afrikaanka ah aynu ku jiro inagu kaasa inoo badan hadda waxaan ka shaqeynayaa wadanka ilaa 6 isbuuc baan ka shaqeynayaa wadanka hal qof baan arkay oo nooca koobaad ilaa intee leegnaa ku yimaadeen 6 dad far badan maartay 200 iyo xogaa dad gaaraya hal qof baan arkay oo maartay nooca koobaad marka uu yariya laakiin nooca labaad oo la xiriira nolosha iyo marxaladeeda ba badan marka su'aasha aan rabo inaan ka jawaabo ha qofku aduu dhaqtar la socdo oo la socdo sankortiisa marxaladiisa la socdo oo laba jeer 6 bilood adana 6 bilood oo kale sanad la baaro oo loo ogaado sankortiisu inay meeshii fiicnayd marayso oo ma aragtay meel fiican marayso calaamadihii ka dhalanay cudurkan marka uu meel xun marayna qofkii aanu lahayn cabirkii sankortiisa markii la qiyaaseen uu meel fiican marayo koo dadba waa laga hojinaya qof Dr. Jaamac waxa jira dad waaweyn oo salaahan aan sidaad sheegayso socodkii ama jimicsigii da'dii iyo jilba xanuunka iyo waxyaalahaas oo kale u saameeyeen sidoo kale waxa jira dad xanuuna kale oo aan macaankan ahaynba oo la maamulayo wixii ay cunayeen oo yaani aanu ogolaanayn ba xataa cuntooyinkii macaankiisa hoos u dhigilahay sonkortiisa oo wanaagsanaa inay qaataan iyaga laftooda maxaa xal loo hayaa waxay u baahan tahay axmed walaalis qofku markuu socodkan ku dhaco mar walba wuxuu u baahan yahay inuu dhaqtar ku xiran yahay oo arrimihiisa la socdo oo maaragtay wixii de maaragtay saxa loo sheego haduu cudur kale leeyahay cuduradii kale iyo dawooyinkan sonkorta la siinayo wixii la isku miisaamo la qiyaaso jimcisiga iyo cuntooyinka cunayaana wax walba la socdo oo qofkii si fiican de maaragtay arrimihiisa loo la socdo waxaan arkaa marka qaar ka dadku oranaya maaragtay anigu sonkorta sankortan markii uu kacdoon baan dawada qaataa oo mar kale ma qaato marka taasina waxa laga yaabaa inay tahay dadku khalad ay ka fahmeen dawada qaadashada iyo macnaheedu waxay tahay arinta kale oo idan aad muhiimka ah oo shacabka aan mar walba u sheego waxa weeye cudurkan inta aan nolosha la bedelin waxa ka horeeya iyaduna in qofku cudurka uu barto oo aqoon u yeesho cudurkan buuxda kaamil ah kadib taasi waxay keenaysaa qofkii inuu garto waxaan la macaamilayo waxaan uu haya waxa ay yihiin marka la dawada qaado uu fahmayaa sababta loo dawada qaado marka la leeyahay cuntadan iska daa uu garanayaa qofku cuntadan iska daa marka la leeyahay laakiin qofka daanu garanayn waxa kan wax ay yihiin waxa laga yaabaa marka qaarkood wax leeyahay inuu talooyinkii qaadan waayo marka arinta ugu muhiimsan wadamada hadda waa Jarmalka oo kale qof markuu sanqorta ku dhacdo waxay sameeyaan 4 isbuuc bay xiraayaan qofka college bay geeyaan meel lagu barto lagu baro qofka aqoon waafi lagu siiyo cudurkan waxa uu yahay taasi waxay keenaysaa qofkii inuu cudurkii uu barto taasi waxay keenaysaa qofkii inuu kam insha Allah aanu ku dhicin complicate cawaaqib xumad cudurka dhalanayay marka dawladdeena hadhow ay u noqoto inaysan qarash badan qofkan aanay ku bixin
ويقفكم مركو عذر كيسا مرتقبه ووضن حانون وكدعو وفالي كدعو وكليه فريستان وإنديه بيالان وصالي دولودو جوغ يا قرش بدن بوكينيا مركا وحير ما إنا كوهر تغان وقفكي أي عذر كي بران أفر ويك بكو بحينيان قرش كيسا يغا بحينيان ميال بي جينيان هرددس عنتدس دخاتير با وجوغ تقفكي عذر كي بالا برايا ميشو كسب بلاي ميشو كل مانيو qofkii oo aqoon fiican u leh cudurkii ayaa ka soo baxay 4 week waxa dhibaato jirta shacabkeena haysta waxa weeye cudurkii baan garanayn dadkii aanan garanayn dhakhaatiirtiina badanaa wax laga waqti badan inaan seen oo qofkii aanay u sheegin oo consultation ka waqtiga la talada aad buu yiriya marka arinta muhiimka inaan taas ka iimaano qof oo weyn ku qaadan waayo laakiin baad caafimaadka taa wax laga saarayaayo dhakhaatiirti baan waqti badan siinay baa leeyahay qofkii bukaanka ahaa iyadoo dad badan inta tigri soo goosteen halka hortiisa ay jiban yihiin dabatan qofkii intuu yar dadajiyo 2-3 daqiiqo ayuun buu dadatan soo fasaxaya wallahi waa run wacyiga lagu shaqeynayo wacyi adag weeye meel walba la joog halka laftigeed waqtigu waa cidhiidhi laakiin badanaa waxa la bixiyaa informe qofku wax uu qaato macluumaad uu qaato oo gurigiisa uu qaato oo ama qoran ama duuban qoran ha baa fiican qofku gurigiisa isagoo jooga uu qaato oo maartay iyo wax la siiyaa macluumaad oo website oo meel uu ka heli karo cilmi ka heli karo aqoon ka heli karo durugsan marka badanaa dadka noo yimaada anagu markay noo yimaada mar walba ay baxayaan waxa seena macluumaad ay gurigooda uu qaataan oo maarkti ay fahmi karaan adey isbitaalka joogta hal door dhakhaatiirti dalka ugu magac dheeraa ugu waweynaa ba jooga een waxaan ka mid ahay isbitaalada gaarka loo leeyahay ugu waweyn qaybta la bixineed ma leeyahay ha waan seenaa oo macluumaad waan seenaa dadka noo yimaada oo ay la tagaan markay aragtidu dhamaato ay gurigooda u qaataan baan seenaa ha walaalaha waan seenaa wayahay een hadii hadaba qofku uu ku guuleysto taa sheegaysay inuu si fiican u maareeyo ama u maamulo jimicsigiisii dhaqdhaqaaqiisii shakhsiga ahaa cuntooyinkiisii iyo wixiisii oo dhan taa macnaheedu waxa weeye inaan wax dawaa xilliga uga baahnaan hadii dhaqtarku ku qanco in uu maaratay xadidaad ku sameeyay sankortiisii marka laga eego shay baarka laga eego haduu dhaqtarku ku qanco in qofkani calaamadihii sankorta markay kacaan kacado iyo markay dhacdo uusan qofkii lahayn muddo 6 bilood hadaan 6 bilood kala hadana baaro laba jeer isku xigta haduu baaro oo qofkii calaamad aanu lahayn keenaysa inuu sankortiisii aysan ka baxin xadkii xaggii sare marna aadin marna xaggii hoose aadin dhiigiina meesha laga rabay meel fiican marayo waxa weeye qofkaas sankorta waxaan dawooyinka uu qaato ka joojinaynaa waan sameynaynaa taa ka joojiyo dawooyinka sankorta ha waan sameeyay halka kan dad fara badan oo insulin fara badan qaadanayay jira meeshaan ugu yimaan ka joojinay marka waxay ku xidhan tahay marxaladda iyo xaaladda iyo dhaqtarku inuu asa qiimeeyo qofka marxaladiisa caafimaad aad mahadsantay dhageysto maxaad su'aal ka qabtaa hadii aad nala socoto arintan ka hadlayno farsamo yaqaan saacad yare oo dhinaca maamulka iyo isku xirka studiyaha gacanta ku haya ayaan jecelahay inuu dhageystayaasha soo kala horo qofka koobaad dhaqtarka inuu soo fasaxo su'aashiisa salaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco Cabdulqaadir waa ku salaamayna adiga iyo reer Burcaba iyo guud ahaan reer Togdheerba walaal waa mahadsantiin aad baa mahadsantiin walaal doktorka waxa weydiin lahaa waqtigu iska kooban ah ogeed laba su'aalood su'aasha koowaad waxay tahay doktore dadka caafimaadka qaba ee aan wali sankortu iman ama sankor lahayn talada ugu fiican ee qofku si joogta u sameyn karo aad siinaysa maxay tahay way su'aasha labaad doktor waxaan arkaa mararka qaar sida sheegaysa dadkeenu dawooyinka si khaldan baa isticmaalaan markaas sankartii kacayso oo dawadii qaadanaya ma qiyaaskiiba luminayaa suu wax u qadeemo in haddana daqiiqadii bay sankartii dhacaysay isla markiiba oo haddana la oranayo sankarta la soo kiciyo hal halka noocaase qofka sankartiisu marba si u ciyaarayso baltaana maxaa keena maan doktor jeclaa inaad iyadana wax bal nooga iftiimisa aadna waa mahadsantiin way su'aasha hore Cabdulqaadir Burco Togdheer walaal oo ku salaamaya su'aashada hore waxay ahayd dadka aan macaanka qabin maxaad kula talin lahayd dadka aan macaanka qabin weliba leh u nugul cudurka waxa kamid ah dadka waaweyn oo 65 ka waaweyn 65 meelaha dadadu gaarto dadka jirkoodu miisaanka badan uu leh weliba xagga caloosha miisaanka badan leh dadka cudurada kale qaba ama dadka ehelkoodu way cudurkan qabaan sida hooyadiis aabihiis walaalihiis dumarka cudurka markay uur kala hayeen uu ku dhacay kadibna ka biskoodi markay dhaleen dadka noocaasi waxay u yihiin u nugul yihiin cudurkan uu ku dhaco
dadkaasi waxay u baahan yihiin inay dhakhaatiirta la xiriiraan oo sonkorta ay mar walba iska hubiyaan, iyo qofka kale cuntadiisa iyo fadhigiisa iyo aysan fiicnayn isaguna mar walba uu iska hubiyo sonkorta. Marka taasi waxay u baahan tahay inuu qofku mar walba sanadkii mar hadduu meel dhakhtar u tago oo hubiyo sonkortiisa uu ogaan karaa marxaladda sonkortiisa. Dad waxaa ku jira marxalad ku jira la yidhaahdo pre-diabetic, macnihii waxay ku sii socdaan waddadii sonkorta oo sonkorta weli ma gaarin laakiin waddadii dariiqii bay hayaan. Dadkaasi inta aanay ku dhicin waxay u baahan yihiin in ay la ogaado si loo celiyo oo waddadaas ay ku socdaan laga joojiyo oo tu kale loo mariyo. Haa, waddada sax loo mariyo. Su-aasha kale aad weydiisay waxay ahayd sonkorta khalkhal ku imaanaya waa maxay? Sonkorta khalkhal ku imaanaya waxa weeye cudurkan sonkorta walaale, macnihiisuba waxa weeye qofku inuu awoodi kari waayo sonkortii markay kacdaan uu dejin kari waayo, markay dhacdaan uu soo kicin kari waayo. Cudurkaaba saaiska dawada iyo qiyaaskeeda iyo waqtigu qaadanayo iyo suu qaadanayana waa talo dhakhtarku inay bixiyo ay tahay. Qof walba qof kale waa ka duwan yahay, marka waa arrin nooca ku saabsan oo u baahan qofkii inuu dhakhtarku xidhan yahay, kadibna marxaladihiisa iyo dawooyinka la siinayo iyo sida loo maareynayo waa arrin u baahan talo caafimaad, talo dhakhtar. Waad mahadsantahay. Qofka xiga ayaan jeclahay isagana inaan soo dhaweeyo. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Maxamedsan batuuri iyo doktorkiiqaanada baad baan kaga qaadanaa. Magacay waa Mukhtaar Daahir oo ku sugan degmada Bakii iyo gobolka Awdal. Waayahay doorka weydiinaya Axmedow laba saalood soo da su-aasha hore waxay noqonaysaa bal ka waran doktore xanuunkan macaanka waxa lagu tilmaamo xanuunada ibni aadamku la noolaan karo haye marka akhiraataanka ma keeni karaa in la heer dhimashaa. Waaye su-aasha labaadna waxay noqonaysaa ka waran qofku isagoon isbaarin calaamadaha sibarta ma yeelan karaa doktore labada saalood iga jawaabaadaad ma waad mahadsantahay. Waaye Mukhtaar Baki, laba su-aasha hore waxaad weydiisay cudurkan waxaa lagu tilmaamaa in cudur la noolaan karo uu yahay, dhimashana ma keeni karaa. Cudurkan waa cudur qofka muddo haynaya, markaan ka hadlayno type 1 iyo type 2 labadaba, qofkuna marxaladiisa mar walba uu baahan yahay dhakhtar inuu la socdo. La noolaan karo waxaan u fahmay inaad ka weydiid qofku inuu mar walba garanayo cudurkiisa ula macaamili lahaa, taana ka hadlayna taasay ahayd oo aqoon u yeesho. Macnaha aan laga bogsanaynin buu jeedaa. Maya, type 2 waxaan ka wadaa, type 2 waa laga bogsan karaa. Maskan dareena waxa weeye qofku hadduu type 2 noloshiisa bedelo oo calaamadihiisii iyo wixiisii ay hagaagaan, sonkortii dhiiggii marka sheybaarka laga cabiraan uu fiicnaado, macnii qofku noloshiisa hore ku noqonaya sidiisii hore markiisii hore ku noqonaya waa laga bogsan karaa type 2. Type 1 maya, type lagama bogsan karo. Dhimasho ma keeni kartaa? Haa, dadka sonkorta qaba waxay badanaaba u dhintaan sida qaalibka aan naqaano cudurada ku dhaca wadnaha iyo faaliga u dhintaan marka ugu dambeysa. Dad fara badanna wuxuu keenaa cawaaqib xumo noloshooda ah. Laga bogsoon karaa doktore? Waxa type 2 kii nagu badnaa Soomaa. Ha, sidee looga bogsoon karaa dadku ina dhageysanaya waxay aaminsan yihiin inaan weligii qofkaanu ka baxayni? Message-kan dareena kaas weeye, qofku hadduu noloshiisa uu xakameeyo oo uu hagaajiyo oo cunto dhakhtarku uu qoray uu garanayo uu siiyo oo cuntada uu cuno jimicsadana sonkortiisu way hagaagaysaa. Markay hagaagto mar walba sii hagaagaysa, marka dhakhtarku wuxuu gaarayaa heer ah qofku inuu dawada ka joojiyo. Dawada markuu qofka joojiyo waxaan oranaynaa qofkaasi wuxuu sameeyey full remission, macnihii qofkii wuu soo kabtay. Markuu soo kabtana wuxuu baahan qofkaas inuu la socdo uun hadduu laakiin halkiisii ka bilaabo soo hadduu halkii ka bilaabo wadadii dib u noqonaya. Marka qofku wuxuu baahan yahay inuu wixii barto uu fahmo, kadibna uu wadada dariiqa saxa ku socdo. Marka qofkaasi wuxuu ka maarmayaa inuu dawo cuno, wuxuu ka maarmayaa inuu dhakhtar u tago, wuxuu ka maarmayaa inuu wixii cawaaqib xumadii cudurkii keenayay oo wadna xanuunkii iyo faaligii iyo kelyo xanuunkii indha la-aantii iyo lugihii la jaro waxaas oo dhan uu ka badbaadiya insha allahu tacaala. Su-aasha labaad waxaynu weydiiyey calaamadaha lagu garto sonkorta iyadoon la isbaarin. Walaale, calaamaduhu way badan yihiin, laakiin calaamadaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a qofku badanaa waxay dadku ka cawdaan kaadi badan, waliba habeenkii marka qaarkood uu kacayo, raad badan qofka mar walba raadan oo biyo raadinaya. Dadku waxay ka cabtaan marka caabuq xubinta taranka ah ama maaragtay caabuq mar walba soo noqonaya aan biskoonayn. Dadku waxay ka cabtaan marka qaarkood inay leeyihiin cagaha iyo ay ku leeyihiin gacanta ay ku leeyihiin huritaan ama olol ama ay dareemayaan kabuubyo ay dadka qaarkood ka cabdaan. Dadka qaarkood waxay noo yimaadaan iyagoo ka cabanaya indhaha oo aan si fiican indhahoodu isbedelay, araggoodu isbedelay. Marka qaar qofka waxaa laga yaabaa inay ka yimaadaan iyagoo calaamado khatara leh oo maaragtay cudurkii meel xun gaarayo maaragtay keliyahoodii laga yaabo inuu dhaawac soo gaaro, xaalkoodu adag yahay. Marka qaarkood waxay noo yimaadaan iyagoo xaalad caafimaad oo khatara ku jira
oo maaragtay u baahan arin caafimaad degdeg u baahan marka si waa kala duwan yihiin calaamadaha la yimaadaan way qofka xiga asalaamu alaykum asalaamu alaykum salaam aad iyo aad baan weydiino waxaan garan karo ma aha ka jawaabi karo sawirka wadan laakiin inuu cuntadii sax ah yahay iyo mid kale laakiin waxaan ku sheegayaa walaal qofka haduu cuntooyinkan aan tolooyinkan seen haduu bixiyo inay u shaqeynayaan inaan u shaqeynay baan u garanayna qofka maarta xanuunsanaya bukaanka qaba markasta inagu markaa wadariyada inuu dhiri gelin ha mar walba taasan wadna ha way qofka xiga assalaamu alaykum salaam waa salaam ayaa baan tuniyada socdaamaba oo ka qaadana waxaan ka gaga magaalada argeysa way socodka baad ma insha Allah weydiin doona soo da insha Allah diktore waxaan waxyaalahaan inuu cuno in badan madu cuntada ku celisay waxa ugu waxyaalahaan inuu cuno waxa wada badan macaan ba way oo debriski baastadi shaahi waxaan oodan macaan ba ku wada jira haye marka cuntooyinkan fara badan ee macaan ka seenu cunayna ka qayb qaadan kara qofka inuu macaanka ka caawiyo macaanka ku dhaco ha walaale Hussein waxaan weydiisay cuntooyinkan la cunayo oodan macaan bay leeyihiin walaale waa run baastada macaan bay leedahay bariiska macaan bay leeyahay waxaas oo dhan wax walba macaan waxa qudaarta macaan leh marka waxa fiican horta number 1 inaynu fahmno nolosheena dad waxaanu nahay maartii islaama nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu noo sheegay markaan cuntada cunayno inuu u qaybino caloosha saddex meelood u qaybino meel cunto ku shubno meel ku biyo ku shubno meel hawo u deyno marka cuntada saynu cunno baa horta fiican in la eego oo si sax la saxo marka adoo cunaya bariis iyo baasta dad in yar cuntid iyo haddaad in badan cuntid kala duwan tahay dhibaatada caafimaadka jirka ay u keenayso dadka waxaan ku nirahanaa markaad saxanka bariis ku shubtaan in yar waxaad samaysaan oo bariiska ama baastada in yar yareeya inta badan saxanka waxaad ku shubtaan cunto cagaara ku shuba inta kalena waxaad ku shubtaan in yar oo ama kalluuna ama digaaga marka waxay ku xiran tahay cuntada aad cunaysid inta sonkor ay leedahay iyo inta aad cunaysid cuntooyinka kale sonkor badan yihiin marka marna waxay noqonaysaa intii aad cunaysay marna waxay noqonaysaa inta sonkor ku jirta waa quantity iyo quality ma fahamti tiradii iyo tayadii tayadii ha marka waxaa soo dhanba waxa baahayeen in la xadido oo qof aqoontii loo qofkii xadido oo marka horena dadku islaaliyaan oo soonkii labadiyo oo maarti qofku uu noloshiisi caadiga dabiiciga ku noqdo gaaladiiba hadda wax dhaqaatiirta gaalada waxay dadkii gaalada ahaayee patientkooda waxay u qorayaan prescription ah soon qofkii inay soomaan waxaan ugu qorayaan soonkaas cudurkan baa lagula tacaala macnihii cudurkan moor aad cuntadaada yareysid riskigaaga iyo cawaaqib xada kaga dhalansa uu fiicnaato way doctor waad mahadsan tahay waxaanu ku celcelinaynaa in cuntada la maamulo in waxa macaane la cunayo ama lacabay la yareysto haddii macaanu dhanba laga soo yaduna khatar kale oo la kulaalaya maaha qofkii sidii gaarigii goosanba maayo meel ku dhici maayo qofku waxa yiraahdaan dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka macaane ugu dhaco cunto cuni maayo gaajan isku dilaya taas maaha waxa weeye arfayska saxa aanu bixinay waxa weeye qofku inuu cunto yar cuno haddana cunto yar cuno intii uu hal mar cunto boom ku siin lahaa calooshiisa ku riday ha marka waxay u baahan tahay qofku inaanu gaajo isku dilin waayo haduu cunsoo socdaana dhibaato weyn baa dhacaysa marka waxay u baahan yahay qofku inaanu raayiga qaadan ah anuu gaajo isku dilay lama rabo waxaan rabaa inaad cunto fiican cuntid laakiin aad yareysid aadna jimicsatid aad iyo aad baad u mahadsan tahay doctor jaamac maxamed warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliland ee waqti xaadirkana laga helo ama fariista isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa oo barnaamijkayga la qayb qaadanayay barnaamijkan Cusmaan Tuna baa soo saaray soo jeedinayay hadii Ilaahay ogolaado in aynu isugu nimaadno barnaamijka kan xiga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Oh, my God.